wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salwaan Ciise Kaar xaq la toosiyay ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray isbitaal casri ah oo xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay magaalada Caynaba. Isbitaalkan oo ah mid ballaaran ayaa waxa furitaankiisa goobjoog ka ahaa wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi, wasiirka wasaaradda dib u dejinta Soomaaliland Cali Siciid Reygal, afhayeenka xisbiga kulmiya Xasan Gaafaadhi, maamulka gobolka Salaar Salaadiin Cuqaal Waxqalad iyo dadweynaha u tiro badan. waxaana ugu horeynba munaasabadda furitaanka isbitaalkan casriga ee xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Caynaba ka hadlay mayorka magaalada Caynaba kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Cuqaal Waxqalad aqoonyahano kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay isbitaalkan ballaaran ee xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Caynaba. marka waxaynu baahanahay inaynu ka mahad celino dareenkeeda leena ka arko oo farxaddeeda leena ka arko oo reerreenteeda leena ka arko oo aynu dowladda ku garab galno had iyo jeer ay dowladda ku garab garna aad bayna ay u mahad celinay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo golihiisa wasiirada ee hawsha hoggaaminaya aynu aad iyo aad ugu mahad celinno oo ugu dalka maalinta xukuumadda qabsatay maanta waynu kula ognahay siduu ahaa isbeddel baan lagu sameeyey aan la qarin karin waxaan gobol caddaan ka warramo dhakhtarkan maanta laynoo furay wuxuu sentar u yahay oo waraabinaya bartamaha Soomaaliland buu ku yaalaa waad ogtihiin waridaad inay xuduudta tahay Caynabadan waa la mid waa sentarkii shan gobol baanu la nahay xuduud gobolka Togdheer baa xaggaa naga xigo uu waraabinaya buraha ka fog tahay gobolka Buuhoodle ayuu sentar u yahay waraabinaya gobolka Sool buu sentar u yahay waraabinaya gobolka Sanaag buu sentar u yahay waraabinaya gobolka saaxib buu sentar iyo waraabinaya mujaahid saleeban xaq la toosiye doktor saleeban oo ah ninka ku soo dhiiraday intuu joogay wasaaradda caafimaadka inuu deegaanadan galbeedka iyo barigaba si wanaagsan wax uga qabtay siyaayo madaxdeennaga ilaahay madaxiis iyo majihiisa raayo isna waa ka mafsuudno mahad baanu ceshay madaxda la magacaabay ee abaaraha ka midaysanna waa dar maamul wanaagsanoo biyaha meel walba geeyo iyana waa ka mafsuudno mahad baanu ceshay haddii uu dekadaa deegaankeennii ka dhoofso maraakiibta degaysa door walba raashinka keento daleelaha laga qaatay dadweynaha maqmaayo xilkii dusha saaray sownin daacada maaha marka hore halkan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa xukuumadda Soomaaliland ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee fulisay isbitaalkan gobolka Saraareed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumaddaba mar labaadka haddaanu nahay gobolka Saraar aad iyo aad iyo aad iyo boqolkiiba boqol baan ugu mahad celinayna waxaan leenahay madaxweynuhu wixii ay nagu baahnayn waa hirgeliyey inakuna waxaynu wixii leeno wareecayno waxa laynoo ka baahan yahay waynu garanaynaa waanan la diyaar baan nahay hidiyo hoona waa la barataaganay madaxtooyada iyo xisbiga waa la wasiirka caafimaadka xag la toosiyey waa nin reecaynaba waxuu qabtay waxyaabuhu qabtay reecaynaba qabtay wax horo wasiir horo caafimaadka geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiirka dib u dejinta iyo afhayeenka xisbiga kulmiya Xasan Gaafaadhi waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda isbitaalkan u leeyahay bulshada ku nool gobolka Saraar inaan halkan isugu nimaadno si aan u furno xaruntan caafimaad ama dhakhtarkan waa isbitaal aad u ballaaran waa isbitaal adeegyadii caafimaad oo dhan bixin doona haddii la ka dhigo wadistiisii wixii maanta laga bilaabo iyo ka shaqaysiintiisii waxay u taallaa wasaaradda inagoo isku duuban ayaynu socodsiinaynaa ka shaqaysiinaynaa haddii la ka dhigo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan doonayaa oo mahadnaqa reer Caynaba aan la qabaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay isbitaalkan qiimaha badan ee maanta aynu dhex joogno maanta reer Saraareed iyo reer Caynaba ayay wax u yaalleen waa bisil yihiin wuu bislaaday isbitaalka waa furan yahay qalabkii oo dhan waa la keenay shaqadiisu waa socontaa dawadii waa halkaa taal one year baa yaal wax allaale wax caawa ka dhiman waa marka hore horta wuxuu buuxiyey isbitaalka gobolnimadii Saraareed ayuu buuxiyey taa ku bishaareys waa talabaadee waxa weeyaan haddaynaan inagu ka qayb gelin waa inaan shaqaalaha ka qayb gelin oo qaadaankiisa ka qayb gelin oo ilaalintiisa ka qayb gelin xukuumadda keligeed kuma filaanayso horena waxba ugama aanu hakran maantana waxba ka hakran mayno waa dadkayagii waa dadkii doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenka aanu kaaliyaasha annaguna u nahay mid cid la fadhiya
oo aan hawsha waxba kaga jirin xaq xaqiisa iyo eedeyntiisana waxba ku mashquuli mayno dadka loo shaqeynayo bulshada inta badan ayaa ka marag furi doonta nin intuu soo quraacday soo dhigay yaraa abaara wax lagama qaban dadkana laga damqan maayo waxa weeye inuu xishoola ayaa ku fiicnaa waxaanu maanta cusbitaalka u dadajiyay xaaladda abaarta degtay sidii wasiirka caafimaadku sheegay shaha qaranka ayaa lagu daray inuu maanta hirgalo xaaladda abaarta degtay wuxuu noqon doonaa cusbitaal shaqeeya ma noqon doono inta meel la furo xaflad iyo media laga sameeyo laga tago ma noqon doono intaasi kadib wafdigani waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen LBL xukuumadu ka hirgelinayso duuleedka magaalada Caynaba gaar ahaan deegaanka Farmara LBL-kaas ay xukuumadu ugu talagashay inay ka faa'iideystaan bulshada ku nool gobolka Saraare ee abaaruhu saameeyeen waxaana dhagax dhigay LBL-kan ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi eelkaas oo aanu runtii aanu aaminsanahay xukuumad ahaan inuu wax badan ka tari doono xaaladda adag ee muxuu ahaayay biyala'aanta iyo abaarta haysata gobolka Saraar guud ahaanba gobolkan waa gobol xooluhu caan ku ah ee abaartuna si xun u hayso dhibaatooyinka ugu badan waxaa ka mid ah biyala'aanba maanta haysa meelaha biyaha lehina xataa biyo gobolka guud ahaanba biyo qaraad buu badnaa marka horeba biyihii qaraadana waa gureen waa way isbedeleen karkarkoodii caafimaad ahaanbay caafimaadka bulshada khatar bay ku hayaan سلفان المسعيد ستار تي في عينبا.